wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in marka laga cabsi qabo inuu soo laba kacleeyo xanuunka dunida markii labaad ku sii faafaya ee coronavirus. Madaxa guud ee wacyigelinta wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in xanuunkan xaaladdiisa ay tahay mid aad u adag, loona baahan yahay cid kasta in ay ka taxadirto si loo ilaaliyo faafidda cudurkaasi. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in maamulka Jubbaland si isku mid ah uu u wada saameeyey dad badan ay ka dhinteen, dad badanna ay la seexdeen xarumaha caafimaad. Talaalka la keenay dalkana wax badan uu ka caabiyey dadka, waxa uuna intaasi raaciyey in mar saddexaad uu soo laabto xanuunka COVID-19 amba coronavirus. Guud ahaan Jubbaland markaan ka wada hadalno, wuxuu u wada saameeyey si oo ballaaran buu Jubbaland u wada saameeyey, isagoo sababay dhimasho badan, dad badanna ay la seexiyey xarumihii karantiilka. Hadda waxaa la helay daawadii, hadda waxaa la helay kahortagii talaalka ayaa la helay, maadaama talaalkan uu soo baxay. Guud ahaan bulshada wada qaateen xoogaa hoos ayuu u dhacay. Marka waxaan isdhihi karnaa talaalka ayaa bulshada wuxuu ka caawiyey cudurka hoos u dhaco, maadaama marka hore cudurkan uu safmar ahaa, qof walbana uu ku dhacayay. Tusaale ahaan, talaalkan wuxuu lahaa, talaalka cudurka COVID-19 wuxuu ahaa laba qayb uu kala lahaa, dose 1 iyo dose 2. Dose 1 waa la qaatay, dose 2-gina dad baa qaatay. Maadaama marka labada talaalka dooskii koowaad iyo kii labaadba la wada qaatay, waxaan isdhihi karnaa dadkii u faafayey hoos ayuu u dhacay. Xarumaha karantiilka lama xirin guud ahaan Jubbaland oo dhan, ilaa iyo hadda way furan yihiin xarumihii karantiilka loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19-ka. Ilaa iyo hadda way furan yihiin shaqaalihii xakamaynta cudurka COVID-19-ka way joogaan, dhaqaatiirtii way u wada diyaarsan yihiin, iyada oo laga cabsi qabo cudurkan inuu mar saddexaad soo laba kacleeyo, dunida kusoo laba kacleeyo. Waxaan isdhihi karnaa marka cudurkan waxa waa cudur halis ah, kuna dhacaya qof walba. Midda keliya looga badbaadi karna waxa waa cudurkan in qofkan uu talaalo naftiisa, maada haddaad naftaada talaashid, qoyskaagana aad talaashid, cudurkan waad ka badbaaday. Sahra Cabdi Xuseen, Warbaahinta City, Jawhar.